shirkadda ganacsiga guud ee raashinka soo gudbinta badeecadaha iyo shidaalka ee Kamal ayaa ka jawaabtay baaq ay u soo jeediyeen culimada magaalada Laascaanood, kaasi oo ahaa inay ugu baaqeen in la ciidsiiyo caruur dhan 1000 agoona, kuwaasi oo ka diiwaan gashan xarunta agoomaha magaalada Laascaanood isla markaana haysan wixii ay ku ciidi lahaayeen. Shirkadda ayaa ku wareejisay kharashkooda 100 caruur ah ciidsiintooda. Gudoomiyaha Kamal General Trading Company ayaa ku wareejiyay, waxaana uu sheegay inay mar walba garab taagan yihiin agoonta iyo dadka jilicsan ee bulshada. Waxaan joognaa xaruntii agoomaha magaalada Laascaanood. Awalan waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu simay bil Ramadaan. Ilaahayna waxaan ku baraynaa inuu naga aqbalo insha Allahu tacaala. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa runtii culimada halkan fadhida isu xilqaantay agoomaha gacanta ku haysa bisha Ramadaan in laga farxiyana insha Allahu tacaala, rajaynaysa in ciidda la ciidsiiyo. Ilaahay xasanaadka miisaanka ugu kordhiyo bayna Ilaahay ka uga baryaynaa insha Allahu tacaala. Arrinta labaad, annagu haddaan nahay shirkadda Kamal, waxaanu halkan kaga yabahaynaa 100 agoon inaanu ciidsiino insha Allahu tacaala. Waanu 100ka ku bilowno haddii Ilaahay yidhaahdo. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada iyo dadka muxsiniinta dal iyo dibad meelay joogaan bayna ka qayb qaataan, oo ay bulshada agoonta ahee, yatiimiinta ahee, ragga culimada iyo dadka khayrka Ilaahay siiyey ay u adeegayaan oo u shaqaynayaan lagala qayb qaato. Ukunka iyo inka badanba la ciidsiiyo Ilaahay dalkii, waa ku filannahay, waa ka badannahay, laakiin in la huro, khayrka la raaco bisha Ramadaan. Shirkadaha iyo ganacsatada iyo muxsiniinta kale ee kala duwan ee dal iyo dibadba jooga inay ku daydaan, anaguna 100ka agoon baanu ciidsiinaynaa insha Allahu tacaala sanadkan Ramadaanta. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waxaan horta marka u horeysa u ducaynaynaa oo bogaadinaynaa u mahadnaqaynaa shirkadda Kamal. Allah barakeeyo akhriya adduunba, waxaad bixiseen Allah idiin barakeeyo, waxaad haysaan Allah barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu akhriya adduunba idinku liibaano, adduunkana liibaan idinku siiyo, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala janna wax ka qaalisan ma jiri, jannaha idinku siiyo. Runtii agoon oo dhan lama iidsiin karo, laakiinse waxaa lagu aanu samaynaa qoys walba waxuun in loo iidsiiyo, in qoys walba waxuun loo iidsiiyo oo ay maarata farxaddii kala qayb qaataan, caruuraha kale kala qayb qaataan. Shirkadda Kamal oo ciidsiisay 100 agoon, Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay hantidooda Allah u barakeeyo, shirkadooda Allah u dhowro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, dembigooda Allah ku dhaafo. Intii shirkadda intii ka talisay iyo inta shirkadda wax ku laba, Ilaahay waxaan ka baryaynaa hanti aan weligood ka dhammaan, Ilaahay ha ugu bedelo subxaanahu wa tacaala, jannadana Allah subxaanahu wa tacaala ha ku siiyo insha Allahu tacaala. Waa arrin aad u farax badan, waa lacag badan, waa $3,500 marka lacag sahlan maaha. Marka insha Allahu tacaala intaasay shirkaddu bixisay, soo saas maaha qiimaha sida jeegaasay marka dhiibeen meeshay ku bixiyeen. Ilaahay ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Waa u ducaynaynaa annagana, waa naga farxiyeen maadaama aan agoonta u hadlanay, waalidkoodii agoonta laftoodiina farxadda ku dhacaysa waad garan kartaan. Khayr Allah siiyo.